جدكي صدحات برامج هذا تحنها أي أنو كدياريني الله ونحارسته محمد حاجي إبراهيم إيغال قيمتي لبعض وحي إنه جوكتي مركي رئيس وزراء إيغال خطبة وكتشيدي قوله برلمان كسومالي لان أي كديدين إني سومالي لان كليجيد مدح بناناته أو أي عد أغلبية إسراعين قوله برلمان خو إن سوماليا لغوبي روح مركي لغاره خودا بشا جولاي سنة كفوساقال بقول إلي حنكا وقومة دي إيغال يقوله برلمان خو وحي سيودة جرأها إنتاسي كدب أدياريين وفدي سوماليا وقعيب قليا دبال دقي حرنمادا لغوسيي koonfurta waddanka Soomaaliya oo Talyaanigu siiyay koodii bishii Julaay sanadkii 1960 waqti uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Igaal ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho halkaas oo ay kaga dhawaaqeen in Soomaaliland si bilaash shuruud ah ay ula midowday Soomaaliya. Allahumma xariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Igaal oo waraysi siiyay sanadkii 1994 telefishinka dalka Djibouti waxa uu kaga waramay jibadii 6-kii qaaday dadka reer Soomaaliland sidii la iskugu qabtay baarlamaankii Soomaaliland ee 6-kii balse ay dabayshii xambaarsanayd muxibada Soomaaliyeed ay ka xoog badatay in qorshe fog laga yeesho arrimaha masiiriga ee Soomaaliland aan wada daawano Maxamed Xaaji Ibraahim Igaal oo ka waramaya sidii la iskugu beeray 6-kii marka 6-kii waxa joogay dabayshaas ayaa wax waday ra'yi baa laga hore u soo dhisnaan jiray walwaljeeshada Soomaaliyeed ha la isu geeyay oo ay ka timid ishantaas Soomaaliyeed waqti Ingiriis uu haystay afar dal oo Soomaaliya Jabuuti baa ka maqnay inta kale hayay markaasa afartii dal dawlad qura cimilada iyo lacag qura iyo administration qura uu yeeshay Somaliland iyada inta waxaysataa barigaas ay wax qabsan ay gacan qabsatay waxa ay leedahay barako leedahay iyo waxa ay leedahay barwaaqo leedahay wadajirku ayaa bariga la arkay fikradda la yiraahdo great Somalia bariga dagaalkii soconayay ayay dhalatay lixdii haddaba barigaas aad ortu oomanaanta loo oomay in Soomaali maxay haydeen kulligeed meel la isugu geeyo barigaas ay abuurantay laakiin macal asaf inta laga fariistay oo la yiri sidee bay ku iman kartaa waxay siyaasiga markii aad arrin siyaasiga markaa doonto inaad fuliso un cadifadiyo siyaasaan doonaya kuma fuli karo waa in loo dhigaa takhdiid bilan loo dhigaa ولا سيدابو كوي من كرا رأيي الله جمرك على الحذنكي يبقى واحد تخطيط خبزان الله اللي جاي أنا بشري ذاتكي المحقق وتجنينا كل جي أنا سيدي أنا بالجماعة أنا وجو وظهر لي أحين إسراع أما وجو وظهر رادنين أنا وجو وظهر رادنين أيار إسراعي بلوجي والله حنك جري بلوجي أي الله حنك قري أو لبدي أكتدي يوميون الذي أنا كبا الله كافر لني هرجيسة حمر رجلنا فلنا متجوني أي الله كفر لي مركز الله يهدي وحيرهم جوريزيكالي يعني شرعيا مثل الله يقول بدل بس مخرعن شرعي إسراع شرعي مدعن وأي وحي وحلا وضب عسكري قيمون طرع وضلك يسكون هذا يسكون حراين لبعسكري وأنا أقول لك هذا الوجه مكذب وأنا أقول لك هذا الوجه مكذب dowladii ka dhalatay midowgii Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa uu Maxamed Xaaji Ibraahim Igaal uu ka noqday wasiirkii difaaca ee Soomaaliya halkaasii uu hayay sanadihii 1960 ilaa 1963 muddadii uu hayay xilka wasiirka difaaca ee Soomaaliya waxay ciidamada Soomaaliya u ahayd naruuray isbedel horumarsan maadaama oo Mr. Igaal lagu yaqaanay karti badan iyo hal abuurnimo isagoo ciidanka kusoo kordhiyay isbeddello iyo tababarro hor leh si ballaarana u dhisay ciidamadii kala duwanaa ee Soomaaliya xilmudadii oo xilkaasi wasiirka difaaca uu hayay Maxamed Xaaji Ibraahim Iigaal waxa kala uu noqday dabayaaqadii sanadkii 1963 oo loo magacaabay wasiirkii tacliinta Soomaaliya isagoo hayay xilkaasi muddo sanad ah waxaana uu iska casilay dabayaaqadii sanadkaasi 1964 isagoo Mr. Iigaal noqday gudoomiyihii xisbigii mucaaridka ku ahaa dawladii Aadan Cabdulla Cusmaan balse muddo yar kadibna waxa uu ku biiray xisbigii kale ee SYL isagoo xisbigaasi isbahaysi la sameeyay Maxamed Xaaji Ibraahim Iigaal isbahaysiga xisbigaasi uu la sameeyay oo ay ku shuraakoobeen xisbigaasi inay si wadajira u hogaamiyaan laaw naxariistay madaxweynihii hore ee isaguna Soomaaliya ee la diiday Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo ay booqasho iyo runtii ay ku yeesheen galaanka fara badan dadkii Soomaaliyeed sidii ay xoog ugu yeeli lahaayeen قد كله جنيه